السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الليال كسو دوادا فائدة عصب ونلو وذاقو إنو ولا لهينا هلك كنغ على سعودة دين تينا إسلام كا سيدا الله سعودتان ودين دين عكستكا دوما يستيران حكمة دين حريس أي كون كانو تهي دين عكستو بلشدا نلوش هيدا أهنا واكا هذاش قضب كاربنا ولا ليا إنا تلمان وحوي سببتو إلهي قوب بنيي تبارك وتعالى إنو نينكو لبن هوين أقورسدو هال مرو نكاع كحيرو يصدح يا وحلا ميتكا oo sida loogu fasaxay haweeneydana loo diiday inay laba nin guursato bimaana ninkaana meher ugu xiran yahay oo qabta oo ninkaana u meersan oo qaba ninkala inay misana meersato isagu meherki hore hayo ninka hore qabo in nin labaad ay guursato maxaa islaamku xaraam yahay ogow islaamkan ajeeb weeye waxa adduunyadeena iyo aakhiradeena anfacaya ayuu noo sheegaya ma laga yaabo inaad qiyaasatid ama aad ku fakartid haweeneyda waxa ku dhici kara markay nin wax ka badan guursato laga hadli maayo kan ay isfureen mid kale guursatay isfureen mid kale guursatay taa laga hadli maayo laakiin waxaan ka hadlay waxa weeye ninkaana isqabaan waa wada nool yihiin mid kale misana isguursanaya islaamku wuxuu xaraam yahay baynama ninka sawo haas qaba haas labaad loo fasaxay haduu ka soo bixi karo xikmadda ilaahay waa kala duwan yihiin abuurista ragga iyo abuurista dumar taa waa inaan meel ku qorataa qodobkan waxaa laga yaabaa dad badan inuu maskaxda uga jiro oo isleeyihiin sidaabaysa ugu suurta gelin haweeneyda inay guursato nin wax ka badan haddayse guursato ficilkaa samayso maxaa dhici kara islaamkeena isagoo horay uga hadlay oo arrintaa la xaaraam yeelay haddana cilmiga casrigan oo ka maqraati kacay inay arrintaasi xaqiiqo tahay sidaa darteed waxaa la yidhahdaa dareeraha ragga waa kala duwan yahay ragga dhexdooda dareerahooda iyo dheecaankooda waa kala duwan yihiin ninkan iyo ninkan isku dareeray isku dheecaan ma ahan ragga dhexdooda waa kala duwan yihiin way iskhilaafsan yihiin nin walbana wax u gooni ah oo dareere ah oo ugxantiisa ka samaysmata ayaa uu leeyahay haweeneyda dabeecaddeeda iyo abuuristeedana ma awoodo laba dareere inay hal mar kulmiso hadday arrintaa dhacdana halis waxay ugu jirtaa ilmagalaankeeda iyo raximkeeda ama ilmasidaheeda in kansar uu ku dhaco oo taalif noqdo iyo cudurro kale oo khatar ah taasina cilmiga casriga ah hadda ayuu noo caddaynayaa laakiin islaamku intaa ka hor iyo qarniyaal ka hor ayuu noo caddeeyey oo islaamkeena cadiimka wuxuu leeyahay haweeneyda haddii la furo cidday tirsataa ama dhiigaha ku cidirsato cidda tirsato ama bilaha ku cidda tirsato soo ma ciddada maxaa loola jeedaa sababta ku jirta ma fahanteen laga yaabo kuwo badan oo aan fahmin sharcigan iyo xikmaddan ilaahay tabaaraka wa tacaala inay dhahaan haweeneyda markii la furo ama laga dhinto sababta ciddada ay u tirsanayso muddadaas ay nin aysan u shukaysan karin ama loo guursan karin waa maxay ilaahay qaarkood dhehen kuwo sheeganaya inay haweenka xuquuqdooda u doodayaan uma doodayaan waa beentooda ay dhahaan haweeneyda arrintaa ciqaab ku tahay laakiin ogaada hadda cilmiga casriga ee caafimaadka taas waa khilaafsan yahay islaamku wuxuu leeyahay haweeneyda ciddaha gasho sababtu waa maxay si ninkii hore ee furay ama ka dhintay dareerihiisii iyo wax kasta oo isaga leeyahay xiriir lale ay meesha uga baxaan kadibna haweeneydu ay qaabisho wax cusub raximkeedu u qaabilo iyo ilmasalaheedu shay cusub oo la qabsan kara oo laga yaabo inuu caafimaad ku siyaadiyaba sidaa darteed baan la ogolay haweeneyu ciddo ku jirta inay ninkala guursato waa xaaraan waxaa la rabaa ugxanteeda iyo dheecaankeeda iyo ilmasidaheedu inay ka baxaan oo ka nadiif noqdaan wax kastoo xiriir la lahaa ninkii hore markay isbannayso oo nadiif noqoto ayay qaabilaysaa wax cusub haddii laakiin iyadu ciddadii ku jirta ama nin kale u qabo ay nin guursato oo u galmoodo cudurro halis ah oo nolosheeda khatar geliya xataa tan ninka khatar geliya ayaa dhacaya oo uu ka mid yahay in raximkeeda iyo ilmasideenkeeda cudurka kasarka uu ku dhaco ilaahay cudurrada halista naga wada qabte islaamka markaas uu macaan yahay soo ma aragtaan walaalayaal danteenna adduunya iyo danteenna aakhira soo ga sheekeynaya soo ma aragtaan oo noogu toosinayo lidaalika caalim hore wuxuu ku mithaaliyay oo ku tusaaleeyey markii su-aasha noocaasa la weydiiyey koob biyo ah yacni koob buu soo qabtay biyo nadiifu ku shubay koobkan wuxuu yidhi waxaan ka matalayaa haweenaydii biyahan ku jirana ninkii qabay ayaan ka matalayaa haddii buu yidhi biyahan aada ka shubin oo aada ka nadiifin oo laakiin aad soo qabatid shaah wasaq kale caano oo aad meesha ku dartid wixii dhan waa qarimayaan soo ma waa qarimaya tabtaas buu yidhi marka caleh raxmatullah sidaasuu ku mithaaliyay caalim hore oo dhintay marka haweeneydu waa inay ka faaruq noqotaa ninkii furay iyo ninkii ka dhintay oo markaasi ay xor tahay ciddadan ay ka baxdaa markaas wey markay qaabilayso nin cusub iyo caafimaad cusub laakiin intay ciddada ku jirta hadday ciddada qariso caafimaadkeeda halis ku tahay wabitaali sharci ilahay ba khilaaftay tabaaraka wa tacaala marka aynu is ilaalino oo amarka ilaahay iyo amarka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aan qaadano walaalayaal oo madaxa aynu saarano oo aynu ku hirgelino nolosheena aynu ka muujino assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu